بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو وعانا اونا سنما باخيار تهودان الله سوطة لكني واساب تي في كلا سوى دوادة برامج كني فقط داعي رها وهدهان وقناتو قبرتان إن كلا سوطة ساب تي في قضبا كلا دوان أجان دكوها يا برامج كني فقط داعي رها يتضبات كان وحا اينو كفران دورنا عجار حيسا بدن او دمات كي تضبات كي هوري كدع دي مقلد هرقيسة يي نحمر تي إلا سعو Todobaadkii hore garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium waxaa ka dhacday ciyaar noocyeed oo kale aanu inta weyd soo marin garoomada ku yaala Soomaaliland. Inkasta oo lagu kala badiyay shan iyo eber, haddana waxay ahayd ciyaar daawashadeedu inta garoonka joogtay iyo kuwa si toos ah ula socdayba ay u qushuceen, waxaana ahayd gunaanadka koobka ay dhigtay dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo. Gunaanadka ciyaartaasi ayaa waxaa isugu soo haray labada kooxood ee gaashan oo ciidanka qaranka iyo wasaaradda maaliyadda, waxaana gari laba nin kamooda qoslisay ay shan iyo eber guusha ku raacday ciyaaryahanada wasaaradda maaliyadda oo la yimid xirfad sare. Si kastaba ahaatee, kooxda kubadda cagta ee wasaaradda maaliyadda ayaa sidaasi ugu guuleysatay koobka ee dhigtay dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, kaas oo intii uu socday ahaa mid aad u xiiso badan rajadii ciyaarahana dib u soo celiyay. Degmada Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya ayaa dhalinyarada ku nool ay yihiin kuwa jecel kubadda cagta, hase yeeshee ma haystaan garoomo ay ku ciyaaraan. Degmada Janaale waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu hodansan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana caan ku tahay wax soo saarka dalagyada kala duwan, haba u badnaadaan khudaarta qaybaheeda kala gadisan. Waxaa degmadan mara webiga Shabeellaha, kaas oo dadka u suurtagelinaya in xilli kasta ay beertaan dalagga. Sidoo kalena degmada Janaale waxaa ku yaala beeraha ugu badan. Ujeedadeenu daawadayaal ma aha in aynu ka warano taariikhda iyo wax soo saarka degmada Janaale, iyo waxay hodanka ku tahay hase yeeshee waxayna la galay ciyaaraha. Magaaladan ayaa sida magaalooyinka kale ee ay Soomaalidu tagto, waxa ay dhalinyaradeedu caan ku yihiin jacaylka kubadda cagta iyo ciyaaraha kala gadisan. Halkanina waa mid ka mid a garoomada ku yaala magaaladaasi, waxaana casar walba isku ballansada, isuguna yimaada ciyaaryahanno da'yar oo soo kacaya. Mid ka mid a dhalinyarada ku nool degmadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixinaya baahiyaadka ka dhalinyarada degmadaasi. Janaale waxay aad u jecel yihiin isdhexgalka ciyaar dhaqameedyada sportiska, dhammaan ciyaaraha kala duwan ee reer Janaale caanka ku yihiin inay nabad ay ku helaan. Hadda waxaan joognaa garoonka Qumbaaley oo hadda ciyaar ku socoto. Qumbaaley iyo Horsaas hadda ay ciyaartooda ay socoto. ciyaartaasi hadda waxay kala maraysaa eber iyo eber. Waxay ka mid tahay isdhexgalka bulshada dhalinyarta oo ku nool deegaanka Janaale. Hore ma haysanin oo balooni iyo isdhexgal mid dhalinyarada maamulka ka hor, laakiin hadda markuu maamulkan uu dahfuray inuu aan bilaabno inaan baloonidii iyo garoonkan ciyaar ka dhigno. Kadib hadda waxaan ka codsanayna maamulka deegaanka Janaale, ugu horreeya guddoomiyaha deegaanka Janaale, inaan helno garoon in loo dhiso, inaan loo dhiso qalabka sportiska, hadday lahaayeen balooniyaasha, fulaanadaha, dharkii oo dhammaystiran oo ciyaartoy say degmooyinka kale u nool yihiin oo kale, ama macnaha saa ugu mid noqon degmooyinka kale. Janaale waxay aanay ka tahay ciyaarahan sportiska, waxay kaloo aanay ka tahay sportiska iyo shiribka. Waxaan rabnaa hadda inay dib u soo noqdaan, hadday mar dowladda federaalka Soomaaliya loo imaato iyo maamulka degmada Janaale, waxaan rabnaa inay soo celiyaan bilicdii hore ee Janaale lagu yaqaan jiray. Ugu horreyso ciyaarihii baloonada oo hore micnaha tuulooyinka dhan waxay ku ciyaari jireen koobal dhigijir, sida in la marti geliyo sida Marko, Shalambood, Guulmarerila iyo Golweyn, in baloonadaasi hadda dib loo soo celiyo si aan hadda ugu mid noqono dhalinyarta kale oo saan ugu casuuno Janaale gudaheeda. Garoonka Janaale in naloo dhiso, in naloo dhigo roog casriga oo baloonka,
نلودی گو هدنا سالر کیات عده هدنا لوش غیلان ابل کار لبسا ایبر لبسا صد حسابو گویاش لی حروجر لکن هد دویم کی لای لحصا لای شنسا حانتاگن لای لامیدا بانک و حاکلو شاهی نیسی اینی هری سعدان سده اینی هری لامیدا و شکی سیناس معمول ک دیگان کجناه لو حانک رجی لینا إن لورد سو شقابور، وتحد ما دام شقابور أجرن، هنا نحل نو شقابور، إن لو شقابور، إن لو كبو دي تكباياش إن لو كبو برنجي وح برش العان، إسبتال كي دكمدا، يو دكسياشي يو وح سوسار كبيرة إن دبلو سو. حد قعان كأه ميسي، وعيارة كوحدة كبدا عقتة بارسلونا أيال لكورين يا. إنه كتجا يكوح ديسا كدي مركي أي قول درا فالحمي كراعدة كلن كتر سنة شامبيون ليك هو يسقيه ريما دينا كوح دا باير منخ ليونيل ميسي عياريان كوح دا كبدا عقتة بارسلونا أيادونا ينو سكتا كوح داسي أو آنو سيقين وقت جيسا أو كلن لبدا كون يكوبي لبا تن مركا ودعا وقان تراس كيسو وحانو قوان كيسا كويرك يكوح دا سيدا عيشيك تاور بهنتا رير براسيل اي اسبورت انتراتيفو mid ka mid ah dadka ku dhawaa sida fiican u yaqaan ciyaaryahanka reer Argentina ayaa shaaca ka qaaday in Messi uu doonayo inuu iska tago kooxdaasi sababta uu doonayo inuu iska tago ayaa lagu sheegay in ay tahay kooxda oo aan lahayn qorshe ciyaareed oo ay guulo ku gaadho bilowga xilli ciyaareedkan Messi ayaa sheegay in lacag darteed aanu u joogi doonin Barcelona balse uu baahan yahay in qorshe ciyaareed oo xoogan uu kooxda ku sii hayo sanad ka dib markii uu hadalkaasi sheegay Barcelona waxay helay ciyaareedkaasi ku dhameysatay koob la'aan iyadoo ceebta ugu weynayda taariikhdeedana gashay Messi waxa uu helay ciyaareedkan ku dhameystay isagoo dhaliyay 30 gool halka uu caawiyay 25 gool oo kaliya kadib gool darada ceebta weyn ka soo raaday ee Bayern Munich habeenkii jimcihii difaaca kooxdaasi Gerard Pique ayaa sheegay in hadii ay xal noqonayso uu iskaga tagayo kooxdaasi dhig cusub loogu shubo xidiga badan ayaa la qabay ciyaaryahan Gerard Pique in ay iska tagaan kooxdaasi iyada oo ciyaaryahan Lionel Messi uu noqday midkii ugu horeeyay ee ku raaca go'aankaasi dhibaatada haysata kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ah lacag la'aan waxaana saameeyay cudurka COVID-19 iyadoo ay u dheertahay in ay bixiyaan mushaharka ugu badan kooxaha qaarada Yurub oo dhan halka ay in ka badan 400 oo milyan oo euro ku soo iibsadeen ciyaaryahanada Griezmann, Coutinho iyo Dembele Manchester City ayaa la rumaysan yahay in ay tahay kooxda ugu macquulsan in Lionel Messi ay la saxato heshiiska waxaana ka caawinaya Pep Guardiola oo doonaya in ay mar kale midoobaan ciyaaryahankan sidaas uu xaqoray warkaiska Daily Mirror haatana daawadeyaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii u dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyga tobare hore kooxda Tottenham Mauricio Pochettino ayaa hoggaaminaya liiska tababarayaasha murashaxiinta waa macalinka xiga Barcelona iyadoo naadigu qorsheynayo in maalmaha soo socda la ceyriyo tababarahaasi goolhayaha 77 sano jirka ah ee Ben Foster oo kooxda Watford ah ayaa xagaagan bartilmaameed u noqday kooxda Chelsea iyo Everton sidaasina waxa qoray warkaysiga dasan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa la sheegay inay qorsheynayso in heshiis cusub la gasho ciyaaryahan Ben Chilwell oo 23 sano jir ah kaas oo ciyaara kooxda Leicester City qiimihiisuna u dhan yahay 80 milyan oo ginni Leicester City waxay eryanaysaa goolhaya reer Spain Sergio Rico oo ka tirsan safiilada laakiin 26 sano jirkan ayaa waqtigana ama ugu maqan kooxda PSG Borussia Mönchengladbach waxay diiradeeda saaran tahay ciyaaryahanka Lyon Maxwell Cornet oo mar uu ciyaaray kooxda Lyon ka dhaliyay City goolkii ugu horeeyay ee kooxdaasi ay ku furtay tartankii ay ku reebtay kooxda Manchester City difaaca Manchester United Chris Smalling oo ah 30 sano jir xil ciyaareedkii horena ama ugu maqnaa Roma ayaa iska deeday in uu dhag jalaq u siiyo talabyada uga imanaya kooxa badan oo ay ku jirto Newcastle Inter Milan waxay dalab 20 milyan oo ginni ah u gudbinaysa difaaca reer England ee Smalling si ay meel isugu geyso Alaga Sanchez iyo Lukaku Thiago Alcantara ayaa waqti hore ba macaalameeyay ciyaartoyda kooxdiisa Bayern Munich waxaana la filayaa inuu xagaagan u dhaqaaqo Anfield Napoli waxay la aaminsan yahay in ay ku guuleysanayso tartanka loogu jiro difaaca bidix ee Real Madrid Sergio Reguilón oo 23 sano jir ah kaas oo waqtigan ama ugu maqan safiila khadka dhexe Manchester United Andre Pereira
او دشه وطن که برزیل ایالا فلا یا این وقت ها که حدیث وحنا افریل وطن سنچر کن حسین است که در هر پرتغال اپامفیکا یا نادیه کل او هر چرمنی یولی به اسپین کردند بروشیا دورتموند وحی کدوده های این ایشیس اما از او وقتی که سویه است سنده های کوکا در تکو بسمه یا ریال مدریده رینر جیسوس او اه سیده یه تبا سنچر رشای برزیل وحی شیس کن لگو در یا قدب دورتموند سینا یا این ای سند کلی کدر سن کرتو شیس که اما ده داود یلین تاسی وحن کسو گبا کبین تو نبرمج کن فاقداد دعیا را ویده که من استودیا تلفیش کساب کلی یه مقلت هرکیسا لین عکبر دوان چنر عبدالرشید چامبیرا abeentii isku dubarid keen channel sakriya maxamud iyo najcadan oo naydala socodsinayay dhamaanta waxaan isku dhaafnaa sidaas iyo nabadgelyo salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh